مسكيني إيو دنا عاس البوري نوان كاسكي مادان أباساس قاندق مادا مادا ما حدود آن ناي شغالة دا إيو إيو قلقدود مال إساسارة إيتاي لابدا قبل حرا دقود مركسي دا صو دق مادا قايب كمدوه دنا عقل قدود هو قدم بايا هاي مركا ماشا سيكا صوصيقان أوي مروض با إي كسوق قلان قلها دق مادا مي مادا لكن دنا عقل قدود ماشا سيكا صوق قلان tuulada iyo deegaanada qaybta ugu fog waaye oo shabeelada dhexe ugu fogan degmada runoobood ugu fog oo isla saarka galcad iyo ceeldheer meeshan oo wadaagno darisnimada iyo xogta intaba meeshaas waaye isla saarka meeshaas ay kasoo galaan oo dhinaca galgabiida meeshaas inuu ku laabtaan waa tahay marka maxaa khasaaraha u gaarsiisan ayaga ee khasaara badanaa lagu gaarsiiyey mar walbana waa lagu gaarsiiyaa laakiin iyaga khasaaradoodu waa iska joogto oo haddii aakhiray ku khasaareenba marka laakiin hadda anaga gabagabay degmada ka yimin iyo guud ahaan gobolka shabeellada dhexeyntaba waxaan ku sii jeednaa hadda dhinaca galgaduud oon dhammaanteena ciidamada deegaanka iyo maamulka iyo ciidamada qaranka annagoo iska rafaynaa iyo degmooyinka dariska naaintaba dhinaca galgaduud aan dhammaan ku sii wada jeednaa meeshan xaaladooda.